maanta degmada Adhacadeye oo ka tirsan gobolka Sool ka furmay shir nabadeed oo lagu dhexdhexaadinayay beelo walaala oo dhawaan shaqaaqa ku dhex martay deegaana ay ka mid yihiin Jidbaale iyo Boocda oo ka tirsan gobolka Sool. shirka nabadeed ee maanta sida rasmiga uga furmay degmada Adhacadeye waxaa ka soo qayb galay cuqaal culimaa'udiin garaadoonin garbood iyo labeenta gobolka Sool waxaana lagu dheeraaday muhiimadda nabadu leedahay. ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay odayaasha beesha gogoshaasi dhigtay kuwaasoo ku soo dhaweeyay beesha kale ee ay gogosha u dhigeen degmada Adhacadeye. sidoo kale furitaanka shirka nabadeed waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, sidoo kale wasiirka warfaafinta iyo jananka ciidamada badda iyo jananka ciidamada militariga Somaliland, gudoomiyaha gobolka Sool, maayirka degmada Laascaanood iyo xogayaha dawladda hoose ee degmada. waxayna mas'uuliyiintaasi oo munaasabadaasi ka hadlay ku dheeraadeen muhiimadda nabadu leedahay iyo ka maamul ahaan sida ay uga qayb qaadanayaan waxyaabaha lagu heshiiyo sidii ay u fulin lahaayeen. goobtan aynu ku sugannahay waa magaalada Adhacadeye gobolka Sool. madashatan aynu isugu nimid waa madal gobol nabadeed oo ay dhigeen beesha Maxamed Siyaad oo ay u dhigeen walaalahood beesha Jaamac Siyaad. dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladan ee ajiibtay codsigii aan u diray gogasha nabadda aan u dhignay ee beesha Siyaad Maxamuud Jaamac iyo Maxamed ama Jibe iyo Jaamac sidii loo yaqaan anoo ku hadlaya qurba joogta khaasatan beesha Maxamed Siyaad waa xoog ila soo xidhiidhay. waxay soo fareen annagu qodadeeda gudaha joognaa dee waaba wada joognaaye waxaad naga gaadhsiisaa tacsi tiiraanya badan oo aad u murugo badan dhacdada ka dhex dhacday labada qoys ee walaalaha ah. waxaanu ujeedadayada kaliya way tahay inaanu walaalahayaga Jaamac Siyaad gogol nabadeed ugu yeedhno oo aanu hoolkan haddii Ilaahay yidhaahdo annagoo isjecel sidii hore isku ah oo iska sii jecel oo gacmaha haysana in insha Allah Ilaahay nooga yeelo. ergooyinkiina noo yimina waxaanu ka baryaynaa oo idinka codsanaynaa nagu soo miisa ducada uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan oo ay u soo ajiibeen dalabkayagii ay u soo ajiibeen. aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa waana idinku soo dhowaynaynaa gamco furan iyo walaalni baan idinku soo dhowaynaynaa. golaha kan ama kulankani waa kulan nabadeed, waa gogol nabadeed weeye. anoo ku hadlaya magaca laga dhawaajiyey iyo magaca guddiga intaba waxaan tacsi guud iyo mid gaar ahaaneedba ka bixinayaa dhacdooyinkii isdaba joogay ee ka dhacay Jidbaale iyo Boocda. intii ku dhimatay waxaan ka tacsiidaynaynaa faamilkii iyo qoyskii iyo qabiilkii. waa inaynu nabad Ilaahay beerkooda burcad isu mariyo labada faamilyo ee walaalaha ah ee dhibaatada shaqada soo kala gaadhay. dawladda Jamhuuriyadda Somaliland saad ogtihiinba nabadda qorshe ka leedahay. qorshahay ka leedahayna halkaas ka muuqda runtii culayska inta leeg ee heer wasiila ee heer ciidana ee heer runtii siyaasiyiina iyo inta ay soo dirtay ba idinku dhantahay. waxaan leenahay oo kale Ilaahay faamiladii iyo guryihii ay ka tageen Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. aanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa ergada annagoo ah Maxamed Siyaad, ergada Jaamac Siyaad oo aanu dalabnay oo tolkaya walaalaanu nahay oo soo ajiibto noo timi. aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. waxaan ku darayaa
dhibaatada ka dhacday jidbaadha iyo boocda aad iyo aad baanu uga tiiraansanna waxaan u manayaa cid kasta oo reerka ah siyaad maxamuud ama maxamuud garaad ama tolka dhulbaantay arrintaas waa arrin laga xun yahay golaha nabadda ee walaalaha iyo waxaana dhex maray waannu aad uga xunnahay oo aad uga xunnahay oo aad uga xunnahay waxaannu leenahay walaalayaal wixiina ka xumaaday oo wax magaradina ka xumeeyey waa inaynu iska saarno inaynu golaha aynu isugu nimi wixii dhexdeenna yaal oo dhanna ku dhammaystirno baan ilaahay ka baryayaa waannu ka xunnahay runtii wixii wax magaratadu ay sameeyeen oo meelaha ka dhacay aad iyo aad baannu uga xunnahay annagu waxaannu ku baaqaynaa nabadgelyo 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 waxaa loo yimi meesha nabad qoladii gogasha dhigtayna way ku mahadsan tahay gogol la dhigana waxaa weeye micnaheedu waxaa weeye waa nabad iyo wadahadallo iyo waxqaybsanno way ku mahadsan yihiin mar haddii gogol nabadeed la dhigo waxaa weeye nabad bay ka turjumaysaa iyo walaalnimo iyo haddii madagarqaadasho qoladii soo ajiibtana iyaguna aad iyo aad bay mahadsan yihiin boqolkiiba boqol bay mahadsan yihiin labadaa reer oo nabda wax iiga wanaagsani ma jiraan walaalayaal waannu ku soo dhowaannay gogashii nabadda iyo nabaddii aad noo dhigteen aad iyo aad baannu ugu soo dhowaannay waana idinka mahad celinaynaa gogashaa walaalahayee dhigaan haddaan ku hadlayo afkii jaacsiyaad waana ajiibnay waana soo aqbilay aayaheedana waa sugaynaa annagoo aad u rajaynaynaa waxaan leedahay soo dhowaada ummadda ka soo qayb gashay meel kastaba ka timiye qiimaysay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dee dadka meel kale looga dooni maayo dadku hadduu isqabtay inta cid isugu xigta uunbahayaamadeegta waa gogol nabadeed waxaa la rabaa haddaynu islaam muslim nahay oo waxaynu tahay aynu daldalaynaa waxay naga dhaban yihiin in nabadda waxaannu idin leenahay siyaad maxamuud meeshii uu joogaba nabad iyo caanu ka talin jiray maantana nabaddii iyo caanihii baannu dabada haynaa nabad iyo caanaannu dabada haynaa koolka aad aragteen waxuu ka dhisay gobolka sool waxaa loo dhisay oo aan weligii aannu doonaynaa inuu taagnaado nabad inuu u taagnaadaannu doonaynaa oo aannu ku talagallay waxaannu leenahay dowladdayada iyo maamulkayaga iyo madaxdayaduna ha ogaadeen hana arkeen inaanan balaaya isla doonaynine shayddaan iyo hudhud inan nagu dhex jiro beesha iyaduna soo ajiibtay ee ka soo qayb gashayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan kale ee u mahadnaqayaa ciidamada qaranka somalilan ee soo gaadhsiiyey nabadgelyada ilaa inta madashan la abaabulayay hortaagnaa inaan dhibaato dambe dhicin iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda wasiirada kooxdayadii hargeysa ka timi ee la soo diray iyaguna way ku mahadsan yihiin dee doorkoodii ay lahaayeen waxa aan leeyahay oo aan hadalkayga ku darsanaya talow haddii halkan aad madal nabadeed dhigteen madashaas waa laydinsoo wada eegayaa maanta meel kasta waa laydinka soo eegayaa dhinac walba soomaaliya oo dhan ama somalilan ha ahaato ama soomaaliya waxa ka soo baxa jawaabta natiijada ka soo baxdana waa laydinka fadhiya sokeeye dil sokeeye nacayb isnac carruur agowmowda hareeraheennay ka dhaceen weli way sii qoyan yihiin maanta waxaan rabnaa inaad tusaale u noqotaan weliba si gaara waxaan ula hadlayaa ergooyinka nabadda ee labada dhinac inaad tusaale u noqotaan tusaale ka duwan waxaa ka dhacay iyo khasaaraha aynu ka wada xanuunsannay ee ayna damqay ilaahay subxaana wa tacala hadda inaga soo gebagabeeyey inaad tusaale ka duwan u noqotaan oo khasaaruhu inta uu kooban yahay halkaa lagu xakameeyo kollayba sida maalinka hore baan idhi heshiis baa ka dambaynaya colaad kasta iyo dil kasta iyo khasaare kasta adduunka markii dagaalada waaweyn ay ka dhaceen ee waddamama baaba'een ee malaayiin qof ay dhinteen halhays baa jira ay isku raaceen oo aan neba agayn wixii dhacay ee dagaal ahaa dagaalkii koowaad kii labaad kuwii kale neba agayn mar dambe maya waxaannu leennahay wixii ka dhacay gobolkan maya mar dambe halkaa haynaga koobnaato intaas inagu filan
waa halkii ninkii yidhi markay maraysay yaxlahayda waxaan hubaa colaadihii ku dhacay ehelkeenna ee ummadda badani ku le'atay nin waliba maanta inuu leeyahay halkii markay maraysay bay qabasho lahayd tani maantay qabasho leedahay halkaa inaga koobnaato aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo hawshan nabadda door ku lahayd ay ka mid tahay xukuumaddu kulligiin idiin salaamaya salaan kadib anugu laba arrimood oo keliya ayaan u soo kacay labadaa arrimood waxa weeye mid waa mahadcelin oo aan u mahadcelinayo cid allaale iyo ciddii qayb ka qaadatay nabadayntan ee u soo gurmatay oo uu ugu horreeyo madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan muuse biixi cabdi hadduusan isagu amrin ciidanka xoogga dalkay haddayna ilaalinaya halkan maanta mayin joogeen haddaanan isaga aanan u diran wasiirrada raggayaga hargaysa joogay halkan idinama aanaan fadhineen ma hadda koowaad madaxweynahaan u diraya aad iyo aad buu madaxweynuhu u mahadsan yahay wuxuu ku caanbaxay inuu shacabkiisa ilaashado wuxuu ku caanbaxay inuu ilaaliyo meeshii colaadi ka dhacdaba inuu ciidan iyo guurti iyo odayaal u diro waad ogtihiin inta meelooda dhibaata ka dhacday meeluusan u gurmani ma jirto ciidamadan iyo dawladda iyo waxaan oo dhanna dee isagaa xukuma taasi horta wayga mahadcelinta labaad waxaan u dirayaa maamulka gobolka oo run ahaantii ilaa heer gobol ilaa heer degmo ka shaqeeyey hawshan waxaan kaloo nabaddu waa shay qaali ah oo aad u wanaagsan cali koore wuxuu yidhi rag noloshii waa nabaddu waa shay aad u fiican waa taa aynu meesha ku fadhino waxaan kaloo mahad u celinayaa labada beelood ee aan ku kulannay jidbaale siyaad maxamuud iyagay u taallaa labada dhinac waa laba ninoo walaalaa wada dhashay laba ninoo meel kala jira maaha arrintu hadday dhacdana talo kuma dhacdo hadda maantii dhaweyto markii arrintan jidbaaliya ka dhacday halkaas labada raas midna dhuuqdhuuq baan ugu tagnay midna jidbaale si wanaagsan oo sharaf leh ayay u qaateen amaamiirtii aanu siinay iyo taladii aanu siinay iyagoo ka turjumaya dhibtu waxay leedahay dagaal wiil baa ku dhasho wiil kuma dhasho caruur baa ku aagamowda dumar baa asig ku qaada iyagoo taa ka fakeraya isla markiiba way aqbaleen sidiina gacantay ugu hayeen nabadda iminkana waxaanu ilaahay ka baryanaa si ay nabadda ugu hayeen in dhammaystirkeeda ilaahay ku guuleeyo shan iyo gogashan buu ku baxay waxaan mahadnaq kale leh beesha ugaadhiyaan siyaad magacii maxamed siyaad dad badan bay maanta hor ugu tahay oo maanta maqlay koob aniguba hadda wiigga kama noqonay maxamed siyaad dadka qaar ba waxay moodayeen maxamed siyaad barre qolada maxamed siyaad ee gogasha dhigtay ilaahay khayr badan ha siiyo ee nabadda u dhigtay gogasha ilaahay nabad khayr badan ha siiyo ciidanka amniga ee somalilan anugu waxaan filayaa colaadaha cid wax uga nusbayn kartaa inayn jirin waayo juhdi fara badan bay ku bixiyeen qoladii gaaryahaan oo gogashan quruxda badan dhigtay allah ha idin barakeeyo mar labaadkana waxaan u mahadcelinaa qoladii jaacsiyaad oo iyana soo ajiibtay idinkana allah ha idin barakeeyo waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa beesha ugaaryahan ee soo gogasha ku soo hawshootay dawaynoo gebagebo waxaan iminka u yeedhayaa wakiil garaad cabdulaahi garaad saleebaan garaad maxamed oo ah garaadka guud ee beesha ugaadhyahan ahna beesha gogasha dhigtay garaad ku soo dhowow oo dadka nabaddiisa laga shaqeeyo oo nin kastoo hadda reer hortooda uu ka shaqeeya reerkaagii keen inuu jid baxo oo nin waliba gurigiisaa ka soo shaqeeyo oo reerkii ninkii gardale ninkii ciidmuxigaa ha qabto oo hawshaasaa ku dhammaato sida gogasha loogu dhigay oo ay nabaddu tahay oo loogu kala bugsanayo haddaynu hormuud iska farxan baa colaadu faa'iido ma leh maalintii 10ka ahaydna waanu ka hadalnay maalintii 30ka ahayd labada reerna waanu ka hadalnay maalintii 50ka ahaydna waanu ka hadalnay iyadoo 200 wax weey laga heshiiyay haddaad maanta colaada intaas ay taagan tahay baa ugu yar aadna maqli weydaan rag fara badan oo halka fadhiyo
ilaahay baa caloosheenna oogay haddeer laga yaaba inay si kale wax u dhigayaan ama aakhiro tegi doona labada reerna waa heshiin doonaan waxaan idin leeyahay halkaa ha lagu joojiyo halkaa ha lagu joojiyo ha laysmaqlo ha layskaraameeyo waxaa weeye ilaahay waxaanu idinka baryaynaa ilaahay inuu khayr idin siiyo ilaahay waxaanu ka baryaynaa ilaahay inuu karaameeyo ilaahay waxaanu ka baryaynaa maalka iyo ubadka ilaahay idin barakeeyo ilaahay waxaanu ka baryaynaa caloosheen inuu barcad isu mariyo ilaahay waxaanu ka baryaynaa dhibkaa yana jira ilaahay inuu naga qabto madar khayr qaba ilaahayna siiyo madaxdeena ilaahay inoo barakeeyo mas-uuliyiinteena ilaahay inoo barakeeyo amnigeena ilaahay inoo barakeeyo caloosheenna ilaahay barcad isu mariyo intaasaan kaga baxayaa kulle wasiirada iga dambayn doona wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu xafladani maanta waxa weeye waa maalintii koowaad waa iftitaaxa furitaanka inay gogoshaasi waryaga jibaalka inay furantay ay dhigtay beesha maxamed siyaad ayna u dhigtay beesha walaalahooda jaamac siyaad gogoshaa baaqii nabadeed ee ka soo baxay intuba ay sheegeen inay nabad diyaar u yihiin alxamdulilah waan uga bogaadinaynaa labaatankii baynu joognaa laba qof oo sokeeyaha oo ilmaadeera oo dadka iska xiga oo dal haysta oo dad haysta oo maanta u baahan garabka inay isqabsadaan inay xabad maalin kasta tartarka iska dhacaan waxaanu ka yeelanno maaha waxaan leenahay aanu wada shaqayno oo aanu ka shaqayno dadkan inuusan isdilin idinkuna doorkiinni maamul iyo dawladnimo haysta annana doorkayagii dhaqanka aanu samayno oo aynu ka wada xidhiidhno arrintani waxay socotay bil dhowdhow raggu intaa waa kaftamaya dhaqanku waa kaftamaya beeluhu waa kaftamayaan waxaanu nidhi jimcihii baanu soo baxnay subaxnimadii baanu tagnay 2 saacadood baanu ku kala darinay maxamuud garaad oo nin walba gurigiisii ku geynay axadiina waa naga idinla joognaa halkan nabad baa ka dhacay ilaahay waa noo waxyaalahan soo arkay anigu waxaa ka mid ah wiil aabihii la dilay oo walaalkii la dilay oo laba adeeradii la dilay oo in adeerkii la dilay iyo nin intaasoo kale laga dilay oo midna khayr cabdaaminaya markaas nin caaqil wuxuu igu yiri ninkaasna saddexdaas laga dilay aabihii kanna saddexdaa aabihii baa laga dilay waa wada socdaan anaga inoo shaqaynayaan warse wax lagu farxo marka si aanay taasi u dhicin aynu isu wada nimaadno arrintani way inoo wada taallaa dhinacyadaynu ka fadhiyaynaa waynuna reerkuna heshiis buu gaadhayaa insha allahu cid walibana guusha qaybteeday ku leedahay inaan idhaaho shirki waa inoo furan yahay wadahadalkiina waa inoo bilaabmayaa